kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii la iskaga kaashan lahaa dardargelinta howlaha amniga deegaanka Garasbaaley ayaa waxaa gudoominayay gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Nuur Xasan Cali kaasoo ay ka qayb galeen laamaha amniga deegaanka iyo gudoonka waxyaha kala duwan ee deegaanka نور حسن علي قدوميها ديغان كغرزبالي وكلن كاسي كدب لها اللي ورباهين تقران كايا شاقين وجددا كلن كود وقيب كيهاي سارو قادة سوغيدة أمان كا ديغان كا أو دبس عدا الشركي أمنيغا وحونا بلشدا هكودا قان غرزبالي وقباقين قيب كاقاتان سوغيدة أمنيغا ديغان كا كلن كاينو عانتا رنتي وحوق هاي وحاجر تي أمامير كلا وكصوب بحضي هايدها أمنيغا شالا يشري كويا شان مقالة مقدشو marka anaga waxaan qayb ka ahayn awaamirti saraakiishaas ay soo qaaday deegaanada ay soo qaaday ayaan qayb ka ahayn qasatan Garasbaaley marka saraakiisha abniga iyo waxaan maanta aan ka wada shireynay maxuu ahaay dardargelinta howlihi abniga socday sida loo sii dardargelin lahaay deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada ku yaalo fooraha magaalada Muqdisho runtii anaga mar walba baaqayna wuxuu yahay in laga shaqeeyo nabadgelyada in laga shaqeeyo muxuu ahaayay isdhexgalka bulshada in laga shaqeeyo nadaafada wax walba bil'aadanka nolo u ah in laga shaqeeyo lagana hortago waxyaabaha lidka ku ah abniga sida garoon waayiga kulankii maanta ee looga hadlayay amaanka deegaanka ayaa daba socda shirki amniga ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyay Nashaad Bashiir Axmed warbaahinta qaranka Muqdisho